Wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu helinayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale la taliyayaasha wasiirka ayaa maanta kulan soo dhaweyn iyo sidoo kale qada sharaf ah u sameeyey wafdi ay hogaaminayso wakiilka Soomaaliland ee dalka Finland Marwasaamiya Muuse iyo sidoo kale xildhibaan Kimo Kilchunein oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Finland, gaar ahaan xisbiga talada dalka ayaa ee SDP, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka golaha Europe Council ee Strasbourg oo maanta safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xildhibaanka ayaana ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Finland, kala mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee dalka Finland. Xariirka Star TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.